السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان وايد ود السلام اخر تميل ول با جوجتان ما تاشيكن و خوكو سابسن ياهي سيده شيبس كان سمينا حدو ياهي ريكتانجل اما سيركل سيده خيب كميد اه ان او دليت غرين كرنا توسال اهان سيده دو فهمتو وحن سمينا شيب ريكتانجل اه ايان سمينا شيب ريكتانجل كا و خوكو كوبن ياهي لبا هايت اي لبا ويديث ايو كو كوبن ياهي isla markaana waxaan sameyn karnaa in hal height ama hal width ah aan delete gareen karno badanaan designada noocyadaas waxa lagu sameyn jiray Adobe Illustrator ka balse maanta waxaan ku sameyn doonaa Adobe Photoshop 2020 ka marka aan ku tusiyo waxaan tagayna dhanka tools ka aan tagayna kadib waxaan ka sii xulaneyna shape tool ka aan tagayna marka aan shape tool ka aan tagno kadib right click ayaad leedahay kadib waxaan ka sii xulaneysa rectangle tool ayaad ka xulaneysa kadib rectangle tool ka aan ku soo jiidayna meeshaan hadii sidaan amal aad yeesho cabir isleega kuma sameynayo si cabir isleega uu kuugu sameeyo marka hore waa inaad qabataa shiftiga waa inaad qabataa kadib wuxuu ku sameynayaa cabir isleeg ah ayuu ku sameynayaa kadib sida jiddo meeshaan shape-ka wuxuu qaadanayaa laba color ayuu qaadanayaa colorna waa color gudhiisa ka soo dhex muuqanayo colorna waa color border oo u naqanayo ama stroke sida u fahmayso kadib waxaan tagayna dhanka shapes kadib anaga ma rabno shape-ka colorka gudhiisa ka soo muuqanayo ma rabno waxa rabnaa colorka stroke ayaan rabnaa kadib dhanka fill-ka markaan tago kadib waxaan leenahay cancel kadib waxaan ka sii waxaan galeynaa stroke waxaan rabnaa colorka borderka inuu noo soo muuqdo ayaan rabnaa waxaan galeynaa stroke markaan ku dhufano waxaan dooraneynaa colorka aan rabno hadda waxaan iska dooraneynaa color black ayaan dooraneynaa kadib sida jiddo cabirkan 1 pixel ka ah meeshan waa borderka size kiisa way marka cabirka 1 pixel zaid ma soo muuqanayo ellipsis ayaad fureysa markaad furto scroll ka dhanka right ka ayaad u soo jiideysa sida jiddo cabirkan hadda waa inaf macna si nadiif ah u soo muuqanaya markaad waxaan rabaa in hal height inaan tirtiro ayaan rabaa waxaan tagayaa direct selection tool ayaan tagayaa kadib right click ayaan leenahay kadib waxaad ka sii xulataa direct selection tool ayaad ka xulaneysa qaybta aad rabto ayaad select saareysa aniga marka waxaan rabaa in qaybtan aan delete gareeyo ayaan rabaa qaybtan select saar marka select aad saarto keyboard ka waxa ka taabaneysa dal meeshan kadib wuxuu ku soo saaraya laba option ay ku soo saaraya yes or no marka waxaan leenahay yes ayaan leenahay marka waxaad arkaysaa in qayb ka mid ah shape-kaaga la tirtiray ayaad arkaysaa qaybaha kalena sidooda ay baaqi u yihiin qaybahan ugu dambeeya qaabka ay u soo muuqanayaan waad bedeli kartaa si aad ugu beddesho marka hore waxaad tagaysaa shape-ka marka aad doorato kadibna direct selection tool-ka ku laabo waxaad fureysaa stroke option-ka ayaad fureysaa kadibna cube scan meesha ay ku qoran tahay ayaad fureysaa markaad furto midka center-ka amal ayaan xulaneynaa sidaad u jeedo meesha ugu dambeysa shape-kaaga qaabka u soo muuqanayo sidaas ayaa lagugu bedelayaa marka shape-ka circle-ka ayaan galeynaa kadibna dhanka shapes-ka ayaan u soo laabaneynaa right click kadibna ellipse tool ayaan dooraneynaa kadib anagoo shift hayno cabir isleeg si lagugu sameeyo keyboard-ka waxaad ka qabaneysaa shift ayaad ka qabaneysaa sidaad u jeedo meeshaan cabir isleeg ah ayaa lagugu sameynayaa marka shapes-ka sidaan hore aan u soo aragnay laba color ayuu qaadanay marka color-ka gudhihiisa anaga ma rabno marka waxaan tagayna fill kadibna waxaan leenahay cancel ayaan leenahay dhanka stroke ayaan galeynaa color-ka aan rabno ayaan ka xulaneynaa color right ayaan xulaneynaa 1 pixel ku aan bedeleynaa si cabir noo soo muuqan kara ayaan dooraneynaa kadib waxaan rabaa qaybtan inaan delete gareeyo ayaan rabaa si aan u delete gareeyana marka hore waxaan tagayaa direct selection tool ayaan tagayaa kadib qaybtan raba ayaan select saaranayaa markaan select aan saarto haddaba ii dooran tahay kaliya waxaan taabanayaa keyboard-kayga waxaan ka taabanayaa dal ayaan ka taabanayaa kadib waxaan leeyahay yes tan waxay ku saaleysaa in xagga shapes-ka ah in aad iyo aad ugu baratikeyso designing fara badan aad ku sameyso qaybaha ugu dambeyso stroke-ooda waad bedeli kartaa si aad ugu beddesho waxaad tagaysaa stroke option-ka ayaad tagaysaa marka stroke option-ka aad tagto kadib cubes meesha ay ku qoran tahay ayaa waad fureysaa kadibna waxaad ka dooraneysaa midka center-ka ayaad ka dooraneysaa macnaha wuxuu kuu bedelayaa qaybta ugu dambeyso qaabka uu yahay wuu kuu bedelayaa sida dudeedu markii soo ruuxu ay sidatan kadib wuxuu noqday sidatan marba marka ka sii dambeeyay waxay ku saaleysaa in fikrad badan aad isku darsato kadibna aad design qurux badan aad soo saarto waa intaasun ka faa'iidaysan wanaagsan fadlan haddaad videogan ka faa'iidaysay si share garee waadna ku maasantahay daawashada videogan waxa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh